iyo ismaaciil cabdilaahi ay inuu soo jalleecno kolley badan in kamid qosol bay xasusanay ama guri barwaaqo la yimaadeen ismaaciilo kolley annagaa beerkaas ka kaay casaaday cabdi kariim waxaad xasuusataa dee beerti libaaxyadan filay waata ismaaciil cabdilaahi toddobaadkani maanta annaga ugu horreyna inaba dadka sii qoslay iyo mujtamaca iyo asxaabtee intaanay bulshada kalaba gaarinin maxaad inoo haysaa waxyaabo cusub dadka ruuxa ka dhaca dukaankiisa ku xidhay layrkaga karahsada daqdin xoogan ka qaba nafsigaygu yuulud iyo naafo ka dhigeena hoyhoy nafsigaygu yuuli iyo naafo ka dhigeena nafsigaygu yuulud iyo naafo ka dhigeena dukaankaygu yuu kicin filsanay daraada dukaankaygu yuu kicin foosiyay daraada adigoo nuskaygiyo ku qaba naftaydii sidiina cabka haydidin adigoo saliidiyo sabibtaba lagaa gaadin sidii doqonta ha u guran necow la quutiyo sida nefta ugu xidhay falag sharlaqaatiyo sodon bila ku diray hadalnaaca abaaca atayda hadalnaaca hay odhan hadalnaaca atayda abaaca hadalnaaca hay odhan necow la quutiyo sida nefta ugu xidhay falag sharlaqaatiyo sodon bila ku diray hadalnaaca abaaca atayda hadalnaaca hay odhan hadalnaaca atayda abaaca hadalnaaca hay odhan dadka ruuxa ka dhaca dadka ruuxa ka dhaca dukaankiisa ku xidhay layrkaga karahsada baqdin xoogan ka qaba fuulay looma quudhe dukaankaygu yuu kicin filsanay daraada dukaankaygu yuu kicin foosiyay daraada anigoo saliidii adigoo saliidiyo sabibtaba lagaa gaadin sidii doqonta ha u guran falag sharlaqaati dadka ruuxa ka dhaca
dukankiisa ku xidhay layrkaaga karahsada baqdin xoogan ka qabaa fuulay looma quudhe dukankayguyuu kicin filsanay daraada dukankayguyuu kicin fosiyay daraada anigoo saliidii adigoo saliidiyo sabibtaba lagaa gaadin sidii doqontaha u guran falag shar laqaati falag shar laqaati iyo sodon biila ku diray hadalnaaca abaaca atayra hadalnaaca shar laqaati iyo sodon biila ku diray hadalnaaca abaaca atayra hadalnaaca hay odhan hadalnaaca